وشنتي يقدر دقيقة ضاع وحن كوسجنا هاي مال عن كفوجن جوابه مانتا قرحيدو أي جلجلان أجر كإزجويس كزابه مجلد مقدشو ولي واحد صعنية جديد كجرمة كدقدقة وجارية جوابه أي واحد كده عن كواسي أو صادة بولية ميدتكي كده شيء قرحيدي مانتا كده عي أجر كإزجويس كزابه جارهان وزارة وحبرشة الصومالية إلا إيوه إزجويس كزابه حلقة قرح ودعي إلا حلقان أو لتاقية هاي كوبية 8 ساعة إيا الدقيقة دو أمبالاسك وايكوسي قلقليان وحين السوق هذيان دادكي كل انتي قرح يدي كدعي هالكاسي وليس حافظ دا سرسمية اللوغمو أقلانين إنا يقوده أقلان هالكي أي وحكا دعين عيدا مدى أمانك الدولة دا أيا كوسوغان أو حريقة بأهام با آجي أي وحكا دعين ولي وحا سعته باريس أي ودان عيدا مدى باريستا دولة دا فدرالك الصوماليا إلا لبا قرح أو وين أيا وحا أي جلجلان أجر كإزجوز كزابه مجلد مقدشو إيري دا قرح أو سامنت كوي شيء هدي عن شرحات كبيحيو لقب بلابه إزجوز كزابه إلا إزجوز يراها عملام يراها زابه إلا وزارة وحبرشة أي قرح يدو ساميين حلقة قرح يدو أي دعيينه ودادو وحي أهيد مد جام أو جديد كأي سعادة واستعماليا وحين أهيد حلي كالجدون oo laga iimaanayay goobaha waxbarashada jaamacadaha iyo sidoo kale iskuulaadka sidoo kale waxa xilligaas oo kale soo waxa dadka ka shaqeeya xafiisyada ama hay'adaha u shaqeeya iyo dadka kale ee ganacsatada ee doonaya in ay qada u raashadaan goobaha maqaaxiyaha ee ku yaala magaalada Muqdisho goobaha ganacsi ee ku yilay agarka goobtii ay wax ka dhaceen ayaa intooda badan burburay ilaa dhowr dhismo oo dhaadheer oo ku yilay goobta ayaa burbur lixaad leh uu soo gaaray tirada dhaawacyada lama qiyaasi karo oo waxa loo daabulay isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya halka dhimashaduna ilaa iyo haatan aan la xaqiijin karin tirada rasmi ah ee ku dhimatay iyadoo wali ay soconayso tan iyo markii qarax uu dhacay ilaa xilligan la taagan yahay daabulida meedadkii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay inta u dhaxaysa isgoyska Zoobe iyo isgoyska Laamyaraha Zoobe dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan booliska ayaa iyagu waxa ay ka hadleen qaraxyadii ka dhacay agagarka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un maanta 29 bishii Oktoobar 2022 abbaar 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay qawaarijta naflacaariga ah ee argagixisada ay waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa dadkaas oo isugu jira caruur haween iyo dad waayeel ah argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin kuwaas oo naftu ka baxday iyagoo caruurtooda dusha ku haysta waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen ay isku kor dileen iyaga iyo caruurtooda oo muujinaysa taas oo muujinaysa dhaqanka xun ee qawaarijta naflacaariga ah ay leeyihiin qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Zoobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saas oo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ay argagixisada ku laysay ee weerarka ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed ee waxba ka galabsaneen argagixisada laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa qasaarihii inta uga hortagay sidaana ku yareeyay in qasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa ujeedadii rabaan baa kala haadeen waxa wali socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah oo dhamaantood aan idin la soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha wax ka soo gaareen dawladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed halka cadawga Soomaaliyeed ee qawaarijta naflacaariga ahina oo sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oo waxba ka galabsanin Allah u naxariiste wariye Maxamed Ciise Koona ayaa ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay agarka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya xilli halkaasii uu ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la sheegay in qaraxyadana ay ku dhinteen taliyihii booliska degmada Hodan ayaa isagu geeriyooday halka taliyaal kale iyagoo dhaawacyo qaba loo qaaday isbitaalada xilliga wasaaradda waxbarashada la weerarayay waxa la tilmaamay in aysan ku sugnayn wax wasiir ah oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim war saxaafadeed inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un maanta 29 bishii Oktoobar 2022 abbaar 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay qawaarijta naflacaariga ah ee argagixisadahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab aha dadkaas oo isugu jira caruur haween iyo dad waayeel ah argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin kuwaas oo nafta ka baxday iyagoo caruurtooda dusha ku haysta waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen ay isku kor dileen iyaga iyo caruurtooda oo muujinaysa taas oo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ah ay leeyihiin qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ay argagixisada ku laysay ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkoodu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed ee waxba ka galabsan argagixisada laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa qasaarihii inta uga hortagay sidaana ku yareeyay in qasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa ujeedadii rabaan baa kala haadeen waxa wali socda tirkoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah oo dhamaantood aan idin la soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah walow hadda uu jiro tirkoobkii oo lagu wado dadkii meesha wax ka soo gaareen dawladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed halka cadawga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina oo sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oo waxba ka galabsanin وماتسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وماتسنت هاي تلفش كي يرسل بول إنه دواء فضي سوقاري وحاجة رح كده عمان تسويش ك لم يروح صوبه ماشي دربي وسعر ده هيد أديك قرح يكون اسمه أنت عم كده عايم ماشي دربي وسعر ده قرح سكواد ما كده عايم كده يعني هنكمل هذا كده صحافة دي مش عادي إنك صحفيس كي يجونا وماشي أكثر وحكي الله بتلعبه بنان كان أصل بحي مركان جواب تسوي استعجال استبين مغالة أما متقنا وبحين كسمعنا حد لاعي قريح اللي بعد متقنا سووا نسبة متها سووا قاريو هلا بدو بقوري حي محمد شكر حي الحمد لله وكهما واحد من تينين ورياضة كونان إيرادو أو صاحب كيا اللي هين عرستنا كورابيو ضد فربنا الشعبة نو يكوبا بين مشة ويكمل هايين قبله كوجن عشان شريلا ميجيس كشات في بناي هذا كله يعني هذا دواعي والحمد لله وسكرهم هو على الشيء مشان متقنا ونها اكتساء يحس في الرئيس وقرقارين لكن ضد شعبه فربضنا كوبا بقى ماشي قريح لبعض سامينتو ساعد وبدنا لبعض قريح سامينتو داعد وبدنا يعني ضدك شعب كان ماشي شو عنه شيء قرتها قريح لبعض وحوها إن قريح لبعض إنك السعودي يعني مركب أو قرحوا دعية أو دمعي وتورا والدريم ومغالك أنتوا بيها لكن أسألهم قاريوها لكن شو يعني مجا حوجة قرح دعية ما هين واحد غفي واحد لمده وها قرح عادوين وها كيل لبعض مكان جوب تسوي استغي وها مش تغنى أمبلاس داعي غاليسي أمبلاس تينا ما تغنى يدك كي أي سارنا يشغالي عفمة وقاضي أنت ماشي كوبا بين قاركود ماشي يالين على أمبلاس يبغى بطل ماشي تالي كاسنا وها قاري لبعض وها أصلا ماشي يالي مركب تدك بدنا شعب كل عمي واستمع قديرة هادي لا يوم نحرسه أنت كل متر شعبه أنا في عرض الحمد لله داعي مشان وناك كنت سايع على شيء تصنع كوا لكن واحد أحد عدنا حدين لا أحد أقول عدنا ما أنتش. نحلقي واحد عين نشوفه هاد جام زائدة قرح يكون مكون عين جديد كماشي اللي وهو بنا الموتو بشاشكها وحي أحد وقعدوا فربنا مليار أو سبيس مثل الموضة سيدا أي جديد كل بناء مركب دريم كتا إنتاس أو جديد أو موضة مرة يسمى مركب قرح نوع عسكري حلو هذا أنا ماشي قرح كل عين واحد ماشي مقدسه وسحمة بنا هيدا سويس كلام راس صب يسويس صب أنت ورح وسعر ده هرتيده جواب تقول سامنت بنا دي يعني عريس كجام كودلا جديد كده ما ماشي مرة يدك كسرنا بجيب هامبا وحين نقدم قف دينتي قف كل عمي مركب قرحان وحليك بيسان كسؤال وعسلا مركب الله بسامنت أو جيستي يودد السداء هاد